Barasabka gobolka Sanaag injineer Ahmed Cismaan Xasan ayaa xilka u kala wareejiyay barasabka xigeenkii hore gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo barasabka xigeenka cusub ee xilka loo soo magacaabay Maxamed Khaliif Nuur waxaana munaasabadda xilka loogu kala wareejinayay ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta isduwayaal taliyayaasha ciidamada kala duwan cuqaal iyo waxgarad ayaa waxa ugu horeyn ba halkaas ka hadlay barasabka xigeenkii hore ee gobolka iyo barasabka xigeenka cusub ee xilka loo soo magacaabay oo deni gobolka soo shaqeeyay baan lahay reer Sanaag dhammaan deni ku dhashay baan lahay magaalada soo wada garanayna waxaan filayaa inaad wanaag iyo khayr iyo cadaalad iyo isku wad iyo midnimo inaad iga rajaynaysaan idinkuna sida aad igu ducaysaan xilka Ilaahay ugu asturo ducadina waxaan ka rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu i aqbalo halkana waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland مدن موسى بيه عبدي او حلكن اي مغعابي ان حلكن او حل علوس وحن ما انت سوغني واحد وريتين ان وان حلكن وريتين ايو ان صاحب كاي محمد خليف ان ان بدن حلكن وان كسو شغين ايي وحن لا هاي صاحب كاي ان خليف محمد خليف او قدوميها قبل كحيان كاه الهي انو حلكو فضو جوان الهي كاقا برياه ان الهي انو كوكو استرو شغل ونعكسن وشرف له وإلهي سناك وسناك وبدن تها إلهي ودتها يقوس خروه عاد بنكور تين أنا كسب حد الحلكة وحيقون هالك سك هالله يسدو ويال عقال يوح جرد كوا صدر ما نتود بسود ويجي برساب كحجين كعصب إيه الحلكة الله صم جعابي قدومي هرة ما لو شقتي يا مشرتو وراء أرجعه مركو هن قدومي كحجين بوها نبضان نبوها nabadeen tii cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka aad buu ugu wanaagsanaa in imkana waxaan ka filaynaa halkii inuu ka sii wado gudoomiyaha cusubna sidoo kale maxamed nuur khaliif ku soo dhawow gobolkaagi degmadaadi magaaladaadi dadkaagi aan gudoomiyaha ku xigeenkii hore isna waxaan leenahay taariikhda sheegi doonta oo dadka iyaga sheegi doona wixii uu ahaa anagu halka waxba ka sheegimayno waxaan ognahay inuu ahaan in muddo soo shaqeeyay ruug cadaay ah waxaan leenahay gudoomiyihii hore ku xigeenkii hore aad buu shaqeeyay muddana waa shaqeeyay odayna waa ahaa soo shaqeeyay dul badan oday buu ahaa nisharaf badan buu ahaa nabadoon buu ahaa wuxuu ahaa wax badan oo dulqaad badan buu ahaa gudoomiyihii hore diwaasi sagootiyeyna gudoomiyaha ku xigeenka cusubna waa soo dhaweeyneena wuxuu ahaa gaadiid la dhaansho ahaa gibil madiida guradu la wada seexin jiray go'anaya mooyigaba ku jirtay Ismaaciil nabadoonna waa ahaa ku xigeenna waa ahaa oday buu ahaa magaalada ka badha taariikhduna sidaa looga sheekeeyay wuu sheegi doontaa محمد خليفنا إن شاء الله تا إيو مدلا مدع يانو كفلينا وحان كسو كوريا قدوم يكو حوغان كي هوري وحان لا يحي سيف عان باوسو شقيسي إلا هاي ميل كفي عان هاي كوغو بدو لهكو جيو قدوم يكو حوغان كو حسان وحان لا يحي وان كو دعينا إلا هاي حلكة إنو كو أسترو ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag kaas aan la dhexay Saleeman Ducaale oo Baxle agaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta Aamina Xuseen iyo barasaabka gobolka Sanaag injineer Ahmed Cismaan Xasan ay gudoomiyihii hore Ismaaciil sida bulshada igu horeysay ama waxgaradkii horeysay u sheegeen wuxuu ahaan mas'uuliyad badan ka haya gobolka oo ah barasaabka xigeenkiina gobolka wuxuu ahaan caaqila sida uu bulshada ama kiisaska marka uu dadka magaca u kala qaadayo ugu dul qaadan jiray iyo waxyaalaha dadku iska dhib badan tahay ugu waagtiin hawshaas oo inta badan aan la gali jiray sidoo Ismaaciil uga dabaalan jiray iyo hadalka miidamada ee reer gaabla caadow leeyeen qofka masuulka ku dhuftaan ee aanu meel deeyin sidoo ugu samri jiray aad iyo aad baan gudoomiyaha ugu laanaa gudoomiye muddada shaqeynaysay ee aad masuuliyadda gobolkan ku xigeen ka ahayd Ilaahay ka jisaay mariyo hadii wax kugu soo baydana Ilaahay ka caafiyo maanta farxad bay ii tahay inaan dikala soo qayb galo munaasabadan xil wareejinta ee labadii gudoomiye ku xigeen gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag runtii waa munaasabad aad u qurux badan
waxaanu baahanahay inaynu gudoomiyihii hore oo maaha gudoomiyihii ku-xigeenkii hore oo maaha noqono shaqadii wanaagsanayd iyo sida wanaagsan ee bulshada iskugu xiray iyo amniga doorka uu ka qaatay aynu ugu mahadnaqno gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabayna xilka in Ilaahay ku asturo oo mas-uuliyadda culus ee la saaray uu Ilaahay u fududeeyo aynu ugu ducayno. Waxaan leeyahay ugu horeyn xil wareejinta aynu kala wareejinayno maanta Ismaaciil oo gudoomiyihii horaa iyo Maxamed oo gudoomiyaha dambe. Runtii Ismaaciil muddo intaan tahay joogiba wada shaqeynaynay. Sidaa laga wada dhawaajiyey ee ragga horo dhex sheegeen waa mid xaqiiqo weyn. Insha Allahu waxaan leenahay jisaakum Allahu khayr muddo badanna waa maxaan ku leedahay soo shaqo hawl fiican buu soo qabtay. Waxaan leeyahay Ismaaciil dee naga tagi may sidii oday reec ergaab oo reesanaaga tahay waad nala shaqeynaysaa hamood inaad naga fogaanayso oo maxaan ku leedahay xilkii unbaad wareejisay gaarka ku saaraa laakiin shaqadii odaytinimo dee caaqil baa toda xafiiska ka tirsanaysa. Maxamed Khaliif isagana gudoomiye cusub soo dhaweynayna waxaan leenahay gamac furan ku soo dhawow. Waa nin maxaan ku leedahay actifa runtii anagu aqoon hore iskumaanaan lahayn laakiin waxaa la yidhaa layskuma wareysto maxay albaabkun baa layska soo galay markuu iminka xilka la wareega dib u wareystay waxaan ogaaday in caruurteedu bay isu galaas yihiin ciyaalkaygu inay galaasada dhigtaan mana doogaaday. Macnaha bulshadu meel walba way isku dhex jirtaa marka waxaan leeyahay welcome soo dhawow baan ku leenahay insha Allahu Ilaahay ku fududeeyo maxaan ku leedahay xilkaana annagana wiil khayr qabo oo noo yimi Allahna waa ka dhigo. Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi Real TV Cirgaabo.